halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa agabkii farxalka ee iskuulada loo qaybiyay. Dugsigan waa dugsigii maxaa shiragaab, waxaana la siinay qaybta qaybtii geeraliska. Hablaha halkana loo dhigay, wiilashana qaybtii kale loo dhigay, waxaana la bixinayaa. Waxaanu geynaa maanta maxamed shiragaab iyo modern iskuul, umma iskuul iyo dan iyo duco. Waxaan nahay maamulka dugsiga sheekh modern iskuul. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada sheekh, taasoo si wanaagsan ula shaqeeyaan dugsiyada, khaasatan xilligan sacabka aynu ku jirnay xanuunka coronavirus ay ka qayb qaateen sayaabihii loola dagaalami lahaa xanuunkan mucdiga ah ee ka jira caalamka, oo ay nagu soo wareejiyeen agabkii caafimaadka, fardhaqa iyo waxyaalo wixii la midka ahaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahadcelinaynaa maamulka degmada sheekh oo si wanaagsan oo hagar la'aana ula shaqeysa dugsiyada. Aad iyo aad buu ugu mahadiyay maamulka. Waxaa halkan waxa weeye iskuulkii Modern Primary School Sheekh, oo iskuul bareefada, waana iskuul ay dhigtaan arday ku dhow 500 oo arday. Taasaa keentay inaanu geyno goob farxal iyo bahalkii xumada tambarajeerka xumada lagu eegayay ardayga iyo galoofiskii lukudsoobkii agabkii farxalka oo dhammaystiran baanu keenay. ilaah baan mahadnaqay. Marka labaad, dowladda hoose ee degmada sheekh iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkaba, waxaan hadda wasaaradda waxbarashada nahay iskuulyadii pabliga ee ku barafadka ahaaba ay ku wareejisay qalabka naga dambeeyay iskuul walba: iskuulka Umma, iskuulka Modern, iskuulka Maxamed Shiragaab, iskuulka Salwa Salaa, afartaasoo ku jira qorshaha. Haddana ay afartaa iskuulba, maadaama ay ardaydii ay yihiin ardaydii degmada, ay u garatay inay siiso iskuul walba laba taangi iyo qalabkii oo dhan isku dhamaystay, hadday afsaarkid, hadday tiixmad tahay, hadday maaskii tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose degmada sheekh. Haddaan nahay iskuulka Salwa Sabax Secondary School, waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada sheekh oo na soo gaarsiisay qalabkan farxalka ah iyo antiseptics fara badan oo iyakuna ah galoofiskii iyo maskigii iyo jelkanoo loo isticmaalayo antiseptics ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, way ku mahadsan yihiin waxqabadka ay soo gaarsiiyeen iskuulka Salwa Sabax Secondary Boarding School. Gantaali ilaahay baa ku dhacay gaaladii Yurube, waxay galabsanaayeen ayaa guudka laga saaray. Gantaalahay samaysteen ayaa feereskeeni waayey, sanaankii ay gudaa wada dhigteen baa guulu taari waayey. Meeshuu ganaaxanu ka yimi garanba mayaane, gullihii abuurtay ayay garabka dhaafeen. Maanta waan u joogno fiil shaqo magaalada la yidhaahdo Calaacule ee dhul beereedka. Meeshaasaan u joogno wacyigelin ku saabsan COVID-19, si bulshadeegu wacyigelino saameynta uu leeyahay cudurkani, astaamaha lagu garan karo, waxyaabaha lagu hortegi karo.